bismillaahi raxmaani raxiim habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika oo xoogaystay iyo Soomaali badan oo dil iyo boob loogu geystay dalkaas. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo gaaray magaalada Garoowe iyo shir waxbarashada looga hadlayo ka furmaya magaaladaas. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo doortay guddoomiyihii ku-xigeenkiisa. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta shir wadatashi ah ku yeeshay Muqdisho kana soo saaray baaq ku socda madaxda dowladda. Puntland oo faahfaahin ka bixisay howlgallo muddo 2 toddobaad ah ka socda buuraha gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo xariga ka jaray xarunta cusub ee taliska qaybta 72aad ee degmada Buulabardeed. Iyo weerar khasaare uu ka dhashay oo ciidamada maamulka Yuhuudda ay ku qaadeen xaafado ay degan yihiin Falastiiniyiinta. warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba waa habeenimo isniina taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha 7-aad luuliyo sanadka 2021 caa waxaa noo warramaya wariyeena cabdiweli abuubakar aad baad u maasantaa yunus duran cali habeen wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada qodobada warkaad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika ayaa saacadihii la soo dhaafay aad u kordhay aad u xoogaystay iyadoona Soomaali badan oo degan dalka Koonfur Afrika dil iyo boob loogu geystay dalkaasi. Sharmaake Noor UK ee faahfaahinta warkan la diyaara. Inta la xaqiijiyey 15 ruux oo 5 ka mid ah Soomaali tahay ayaa ku geeriyootay tareenka badan oo ay ku dhaawacmeen rabshado baahsan oo maalinta saddexaad ka socda magaalooyinka waaweyn sida Durban iyo Johannesburg. Saddex ka mid ah 5 dhimashada Soomaalida ayaa timi kadib markii rasaas loo hubay gaari bas ay la socdeen iyagoo ku sii jeeday magaalada Durban si ay ugu gurmadaan wiilal kale oo Soomaali ah oo ku go'doonsana magaalada Durban oo rabshada waaweyn ay ka socdeen tan iyo maanta, balse inta ay wadada ku sii jireen ayaa kuwa xabuur South Africanihii dhabbaha u galeen iyagoona tacshiiradu hubiyey, waxaana saasi ku geeriyootay 3 ka mid ah wiilasha gaarigaas saarnaa, halka 4 ka mid ah wiilashaasi uu dhaabac soo gaaray. Waxaan wiilasha dhaawacay iminka lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee Johannesburg ku yaala. Qolal Soomaali ah ayaa ku go'doonsan dukaamadooda sababtoo ah waxaa gabi ahaanba jiran wadooyinka waaweyn ee isaga kala goosha gobollada deegaanadaasi. Sidoo kale xaafadda Miyafi oo ah halbowlaha ganacsi ee Soomaalida ku lug yihiin Johannesburg ayaa iminka Soomaali halkaas ku dhaqan waxaa soo food saartay cabsi aad u xooggan kadib markii rabshado wadayaashu ay cagta marinayaan dhammaan dukaamada waaweyn ee kambaniyadu ay cadaanku leeyihiin. Xaaladdu waa mid aad u cakiran. Dukaamada maanta la baabo keliya waxay kor u dhaafeen ilaa 50 meeyo. Tirada dhimashada Soomaalidana waa 5, halka dhaawacu uu 6 yahay. Tiro intaas ka badanna waxaa la la'yahay nolol ee geeri. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa goor dhow ka hadli doona xaaladdan adag ee qalalaase oo uu waddanku galay. Sharmaake Noor UK KNN South Africa. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garoowe ee caasimadu ah Puntland, iyadoo halkaas ay hore ugu sii sugnaayeen wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo la filayo inay ka qayb galaan shir waxbarashada looga hadlayo oo ka furmaya magaaladaasi. Hanad Maxamed Karaama haynoo dhammaystiray warkan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Abuukar Haaji iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Wafdigan ayaa waxaa magaalada Garoowe ku soo dhaweeyey wasiiro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Magaalada Garoowe ayaa waxaa sidoo kale maanta gaaray wasiirada waxbarashada maamulada dalka ka jira iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir si halkaasi uga qayb galaan shir looga hadlayo waxbarashada dalka oo Garoowe dhowaan ka furmi doona. Wasiirka waxbarashada maamulka Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa sidan sheegay. Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan garoonka magaalada Garoowe ee Maxamed Aabshir International Airport aan ku soo dhaweyno wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka wasiir Cabdullaahi Carab oo halka kan magaalada Garoowe uu ka socdo shirka wadatashiga
waxbarashada guud ahaan dalka Soomaaliya wasiir waxaan ku leenahay garowga ku soo dhawow shacabkaagi iyo umadaadi aad wasiirka u ahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Abuukar Haaji ayaa ka warbixiyay safarka uu garowga ku gaaray waxa farxad iyo reereen noo ah maanta inaan safar ku soo gaaro magaalada garowga oo ah magaaladeedii waxaan aad aan ugu mahadcelinayaa wasiirka waxbarashada iyo wasiirada kale asxaabta kale sida wanaagsan ee ligu soo dhaweeyay halkan halkan anigu marti kumiyihii oo wax badan baan aan iman jiray waxaan rajaynayaa shirkan halkan noogu furmayo oo waxbarashada guud ahaan waddanka nooga tashanayno inuu noogu dhammaado guul oo ah mid aan tayada waxbarashada dalka iyo tiradaba aan kor ugu qaadno si aan ula tartanno wadamada dariskana la ah iyo caalamka intiisa kale arrintaasna waa guul weyn oo noo soo hoyatay in muddo badan iyadoo la kala maqnaa maanta halkan lasugu yimaado oo arrimaha waxbarashada laga tashado waxaan rajaynaynaa si nabad ah ama si guul ah inuu shirkan noogu dhammaado magaalada garowe ayaa lagu wadaa in dhowaan ka furmo shir looga hadlayo guud ahaan waxbarashada dalka shirkan ayaanu ku soo aadayaa iyadoo Puntland ise ka qayb gelin ardada ku sugan deegaanadeeda imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee qaada dowladda Soomaaliya sanad walba magaalada muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyagoona doortay gudoomiye ee ku xigeenkiisa xubnaha guddigaana oo ka koobnaa 11 xubnood ayaa waxaa xilka gudoomiyaha isku soo taagay axmed xasan diine waxa aynan jirin cid la tartantay waxa uuna ku guuleystay gudoomiyaha doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamul goboleedka Hirshabeelle isagoona helay 10 cod xilka gudoomiye ku xigeenka guddiga ayaa waxaa isku soo sharaxay Xaliima Maxamed Isma waxa iyadana aysan jirin musharax kale oo kula tartamay jagadaasi iyadoona heshay dhammaan codadkii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle hore waxaa gudoomiye u doortay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada sida maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Jubbaland, guddiga doorashooyinka maamulaya beelaha banaadiriga ah iyo guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo muddo 2 toddobaad ah ka socday buuraha gobollada bari Saciid Xasan Faarax ciidamada Puntland ayaa howlgallo ka wada buuraleyda gobolka bari howlgalladan ayaa lagu baacsanayaa kooxaha daacish iyo al-shabaab ee ka dagaalama buuraleyda Puntland gaar ahaan gobolka bari taliyaha ciidanka difaaca Puntland sareeya guuto Yaasiin Cumar Dheere oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa ka warbixiyay howlgallo ka dhana kooxaha al-shabaab oo ka socda buuraleyda gobolka bari howlgallo ayaamaha kan ciidamada Puntland ay ku jireen oo ay kula jireen nimanka cadowga ah oo banaystay dhiigga ummadda muslimka ah oo dagaal ogayaasha ah ay kula jireen deegaamo ka tirsan gobolka bari arrintaas ayaa rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo howlgalkaas haddeer wuxuu socday muddo 2 wiig ah dhowr howlgal operation baa la qaaday ilaa iyo kii 4aad oo shalay ahaa aad iyo aad baa loogu guuleystay meesha laga howlgalayay waxay ahayd deegaamada ku hareeraysan degmada Balliridin ayay ahayd aad iyo aad baa cadowga loogu tegay deegaamadii uu joogay waa cadow taag yar oo dhuumaalaysanaya oo inta badan waxay gaashaan iyo awood ka dhiganayaan miino ay dhulka dhigaaniin oo ay gaadiidka wadooyinka maraya ku qarxiyaan taliyaha ciidanka difaaca Puntland ayaa sheegay in howlgalladan ay ciidamada dowladda Puntland ka wadaan buuraleyda gobolka bari aanay wax khasaaraha ka soo gaarin ciidanka inta ay ku jireen marka laga reebo miino meel loogu aasay oo ay ku dhinteen 2 askari oo keliya muddadaasi howlgalka ku jireen ciidanka khasaarahoodu aad iyo aad buu u yaraa waayo hadda nimankaani niman taag haya maaha waa niman dhuumaalaysanayo oo 2 iyo 4 iyo 8 iyo 8 u socda waxa weeye khasaaraha ciidanku aad iyo aad buu u yaraa baabuur ay meelo ku qarxiyeen 2 askari baa ku shahiiday dhaawacuna ilaa 6 qof oo meeladaas iyo dagaalo googoos ah oo la galay ku dhaawacmay bay ahaayeen wax kaloo siyaabo ah oo soo gaaray ciidanka ma jiraan dhanka kale taliyaha ayaa ka warbixiyey waxa uu howlgalkani kaga duwan yahay kuwii ay hore ciidamada Puntland u qaadi jireen ee ay kula dagaalami jireen kooxaha al-shabaab iyo daacish ee kalba dagaalama buuraha gobolka bari xaqiiqadii waxa weeye howlgalka hadda ah
waxaan gudoonkiisa lahaa madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ciidamo u gaar ah hawshaas baan u abaabulnay oo aad iyo aad u tayo fiican una qalabaysan intii ka dambeysay xabsigii boosaaso gelistiisii waxaan go'aansanay inaan nimanka wada joogin ilaahay idankiisa inaan wada joogin baan go'aansanay waxaan go'aansanay inaanay dib dameeto jaalis u helin inay deegaamadeeda ka howlgalaan oo maxaan kuu sheegay falal argagixisaab ka sameeya arrintaasi waxay ka soo bilaabatay gaalkacyo gobolka mudug oo aanu xaqiiqadii isbeddel weyn ka sameynay oo nimankaasi weyn loogu naafeeyey haddeerna waxay ka socotaa gobolka bari waan ku guuleysanaynaa ilaahay idankiisa Saciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland aad u mahadsanahay wariyaheena Saciid Xasan Faarax mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta shir wada tashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho iyagoona ka soo saaray baaq ku socda madaxda dowladda Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo dheereeyay shirka wadatashiga masiirka siyaasadeed ee laba beel oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho shirkan oo looga aaninsanayaa ayaa beelahan ayaa waxa ka soo qayb galay siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka dhalinyarada saraakiil ciidan haweenka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka ee ka soo qayb galay madashan iyaga oo sheegay in kursigan uu yahay mid aan la duusan karin hal cidnaydan dusha saaran karin waxaan isugu nimid masiirka siyaasadeed ee beelaha Cabdalla Caroone iyo Nugaalo Caroone waxaan sheegaynaa walaalahayna aan wax la leenahay ee Caroone Muuse ee suul harti la yiraaho Soomaalidu waxay tiraa labada isqabsata oo dhaxal isku qabsata dhalasho kuma kala foga sidaas darteed waxaan leenahay walaalaheen baadilimayne waxba naga dhaxeeya waxaan leenahay 8 sanadood ayaan ku fiirsanaynay wax naga dhaxeeya oo ay haysteen sidaas darteed walaalahoodaanahay kama shisheyno waxbaan la leenahay ummada Soomaaliyeeda og inaan wax la leenahay abgaala og inaan wax la leenahay hawiya og inaan wax la leenahay sidaas darteed waxaan leenahay waxbaan naga dhaxeeya waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh inaan anagana ay 9 sano nagu fiirsadaan walaala aan la dhashay maxamed caroona gaabna maxamed hadii imaam maxamed yuusuf oo reed maray oo saxiixay in beelahan xuquuq siyaasi yeeshaan oo reed maray waxa ragcanta ka qabtaan ilaayeen cadaaladu saan maahan kursiga waa nala leeyahay matalada waa nala leeyahay dariiqan mar saan cadaalad darro waay soomaadu dhaqanka ay martay dadka dhaqanka ay isku haystay mar dariiqaas laga rameeyna dheen aniga nagu roontay dheen waxaan leenaa marka beelahanu waxay u taagan yihiin matalada door siyaasiga ahay maxamed caroona si laga dhawaajiyay waa qabeysaamigiisa ha sabro waa meerto ha ku timaado anaga sugaano aaday u maasan yihiin Imaan Maxamed Yuusuf haddii ayna ayagu haddayna ku garab sii lahayn Imaan Maxamed Yuusuf oo ay dhihi lahaayeen Imaanow waxaan waana la leeyahay ee jooji dhibaatada nin keligiisa waxba qaban karin walaalahayna waa ku garab siiyeen Imaan Maxamed Yuusufna cadaalad darro u sameeyay dawladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asaguna garab uu ku siiyay waa nin qaraabaha walaalahu u ahay dadkaanu inay ahlihiin oo siyaasadda ku soo dhex jiray jireen waa ogay asaguna Imaano waxaad wado waxaan wax fiican maayo dooji waa dhihi waayay asaguna shibow ka yimid ahalkayna iyo qaraabadeena walaalahayna ah Maxamed Caroone labada kuraas waxay heystaan 9 sano ay cadaalad darro kula fadhiyaan xilliban hore Xasan Cali Waranto oo kursigan hore ugu soo matalay beelaha Cabdalla Caroone ayaa isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in kursigan uu yahay mid aan la aqbalin gorgortan in la geliyo mashayidka la diray mid lamida ayaana soo jeedinayaa ana ku hadlay magaca beesha beelaha labada beelood Cabdalla Caroone iyo Nugaalo Caroone markaan xilibaankaana xilibaan u dahay labadooda ee mid kaliya ma xaqiiqda dareen warmo haddana inaan magacooda ku hadlo aad iyo aad aan runtu ku faraxsanahay anoo raadi haya masalaadoodi qiimaha barneed oo ilaahayeen hadii taariikhda dib loo raaco waa la hanjisay ilaahayna anagu 60-ka waa ka badanaa barkeed 70-ka 60-ki ilaa haddeer ayaan lahayn xilibaano la soo doorto oo laba beel ay soo doortaan wasla dooro jireen waan isku naxfi jireen oo xaqiiqa haddana wasla doorahaayaan waan isku naxfayna dii ilaahay raali ka noqdo sidoo kale waxa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyada oo sheegtay in kursigan matalaadaba uu baahan yahay isla markaana aan laga yeeri doon inay hal cid iska haysato waxa laga hadlay xuquuqda masiiriga ah oo labadaan beel ay leedahay waxay la tahay xildhibaan maaha wax naga maqan labadaan beel saraakiishooda ma dalcaan labadaan beel xilalka la isku magacaabo ma helaan labadaan beel waxa waa biitooni xataa hadii la rabo
looma ogolo inay xataa biyotooni waa nadaafada meesha ugu hooseyso looma ogola marka ninka nadaafada kuu diiday oo malayma xildhibaan inuu biisheer kugu siinaa waxaan nasiib daraa marka annagoo abgaala harti abgaala suul harti ah caroona muusa inaan maanta baryootanno waa wax aqliga uu saqaadanayna waxay la tahay marka xuquuqda labada beelood cabdalla caroon iyo habar rugaale ma aha xildhibaan kaliya waxaan naga maqan matalaada xilalka la isku magacaabo ama la isku doorto waxaan nahay dad dhashay habeen iyo maalmo taagan gargarka iyo garabka wax la bixiyo waxaa ugu wanaagsan nafta bini'aadamka labada beel maanta waxay u kulansan yihiin labada kursi xildhibaanada ku kala fadhiya yihiin xildhibaan ducaale iyo cabdullaahi xildhibaan cabdullaahi maxamed sumadooduna ay tahay hoob 141 hoob 146 waa labada halka aan ku siqayno u soconno aan doonayno isku duub inaanu soo qaadano soomaa ugu dambeyntii war saxaafadeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga masiirka siyaasadeed ee beelaha cabdalla caroon iyo habar nugaale ayaa goobta laga akhriyey shirka wadatashiga beelaha walaalaha cabdalla caroon iyo nugaale caroon ujeedada warmurtiyeed maanta oo ay taariikhdu tahay 12 Julaay 2021 waxaa shirweyne lagu gunaanaday wadatashi u soo socday muddo dheer labada beelood ee cabdalla caroon iyo nugaale caroon lagu qabtay magaalada muqdisho shirka waxaa ka soo qayb galay dhaqanka siyaasiyiinta aqoonyahanka culimada diinka haweenka ganacsatada dhalinyarada qurbajoogta saraakiisha ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee cabdalla caroon iyo nugaale caroon ujeedada shirkan ayaa daaran ka tashiga matalaada siyaasadeed ee aqalka hoose baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ku leeyihiin beelaha suul harti abgaal astaanta kuraastaas ayaa ah hoob 141 iyo hoob 146 dood iyo falanqeyn dheer kadib beelaha cabdalla caroon iyo nugaale caroon waxay isku afgarteen qodobada soo socda koow walaalaheena beesha maxamed caroon ayaa haystay labadii xildhibaan ee ka dhaxeysay suul harti labadii doorasho ee la soo dhaafay ayagoo aan wax tixgelin ah siinin labada beelood ee kuraasta kala dhaxeyso digniin labada beelood ee cabdalla caroon iyo nugaale caroon waxay uga digayaan gudiyada doorashada xafiiska ra'iisul wasaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo beesha caalamka qodobada soo socda ee labada beelood ee cabdalla caroon iyo nugaale caroon waxay ka digayaan aqbalaada ergo hal dhinac ah oo aan ku soo gudbin hab wada ogol ah b labada beelood waxay ka digayaan cawaaqib xuma kasta oo ka dhalata doorasho hal dhinac ah kuraasta suul harti abgaal madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo xarunta cusub ee taliska qaybta 27-aad ee degmada Buule Burde Cabdinoor Ismaan Aadan Cariis ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Udwaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagir Isdabageed ayaa maanta si rasmi ah degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan ugu daafuray xarunta cusub ee taliska qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeeda munaasabada xariga jirka ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 27-aad taliyaha ciidamada amni Soomaa ee dalka Djibouti madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaano iyo maamulka degmada Buule Burde ee gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay madasha madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagir Isdabageed ayaa u mahadceliyey taliyaha ciidamada xoogga dalka oo maanta taliska cusub ee ciidamada xoogga dalka ka daafuray degmada Buule Burde wuxuuna shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ka codsaday in ciidamada amniga ay la shaqeeyaan si loo xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalmayaasha Al-Shabaab aad aan ugu faraxsanahay maanta xafladdan waxaan hubnaa inay dadaalayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan hubnaa inuu dadaalaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Udwaa Yuusuf Raage annaga cadawga Soomaaliyeed waa naqaanaa tabartiisu intay laagtay waa naqaanaa haddana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka adkaadeen waxay ku soo aruureen waa ogna tabartoodu intay ku soo aruurtay waa ogna waxaan rabaa reer Hirshabeelle inay garab istaagaan waxaan ka codsanaa shacabka Hirshabeelle inay garab istaagaan inay biyaha iyo caanaha iyo risaasta iyo gaadiidka ay ka daba qaadaan ugu dambeyntii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Udwaa Yuusuf Raage
oo soo xiray munaasabada xarakada jarka qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in taliska masuul uu ku noqon doono dhul baaxad weyn faahfaahin ka bixiyay ahmiida saldhigga cusub ee maanta laga daahfuray degmada Buuleburto uu leeyahay taliska ciidamada xoogga qaybta 27-aad. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo qaybta 27-aad taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa guud ahaan saraakiishii ku sugnaa degmada Buuleburto iyo maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee culimada diinka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle mas-uuliyiintooda oo runtii noo suurtageliya maanta taliska qaybta 27-aad halkan inaan ka furno. Waxaan rabaa inaan idin sheego taliska qaybta 27-aad wuxuu si rasmi ah u ahaa doonyaa degmada Buuleburto haddii Ilaahay ogolaado. Waxaad la socotaan degmada aan Buuleburto waqtigii dowladdii dhexe waxay aheeday talis aad u weynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa. Maanta waxaa mar kale Ilaahay noo suurtageliyay inaan garanno ama ay nagula habboonaato inay noqoto taliska qaybta 27-aad oo isku xiri doona dhul aad baaxadiisu u weyn tahay oo qaybta 27-aad ay ka howlgeli doonto. Taa markaa intaa uga soo gudbo, taliska qaybta halkan inay noqoto micno badan ayay leedahay, laakiin ma rabno wax hadda meediya aan marsiinay inaan ka dhigno. Degmada Buuleburto ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ay guddoomiyeen dagaalmayaasha Al-Shabaab muddo 10 sano ah, waxaana degmada Buuleburto xalay weerar madaafiica ku soo qaaday xubno ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne. Halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. 6 falastiiniin ayaa ku dhaawacmay kadib rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil, halka 5 kale oo falastiiniin ah la xiray iyadoona ciidamada militariga Yahuud ay weerareen xaafadda ay degan yihiin falastiiniinta. Goob jooga sababa amni awgiis loo shaacinin ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadol in ciidamada gaarka ah ka mid ah militariga Yahuud ay dhibaatadaasi geysteen, sida uu sheegay goob joogahaasi. Wuxuuna sheegay in iskahorimaadkan ka dhex qarxay dadka falastiiniyiinta ee degan magaalada Qudus iyo ciidamada Israa'iil intii uu socday weerarkaasi uu ku dhaawacmeen 6 falastiiniyiin ah, sida uu sheegay. Wakaaladda rasmiga ah ee dowladda Falastiin warku faafisay ee Waafa ayaa soo xiganaysa ilaa amniga ayaa sheegtay in qof dumar ah ay ka mid tahay dadka ku dhaawacmay rasaasta ay fureen ciidamada Israa'iil. Guud ahaan warkii habeenimo aad kala socotay Radio Kulmiye waa inageynta ciduusagan waxay dib kaga heli kartaa bog internetkana ku leenahay radio kulmiye.net. habeen wanaagsan.